بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسروا هذا يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. and واحد كشرنا كورس كني Managerial Accounting. معايا جنوا أحمد محمد علمي. إيميل كانوا وا لقال صحيح ذكره. كورس كني تين كشرني بوجا إن راعيني وبوجا جاريسون كم قادر. وهي قرآن صدح ذاني لكن مقعاها جاريسون كأيو كعانسي بوغا وشانية من شابتر شابتر كين كوشنا هذا وحوي شابتر 10 Standard Costs and Variance شابتر كاسيمك هو قبو قبو وحين مرينا عشر ديو قدن بي عشر كني عشر كلمات إن شاء الله قدم بنتونا أفريتو مكا شابتر يكالوين بيغرنا already way doing no inkasto ay buuga sida buugu u kala horeey aanay u kala horeyn waynu markii hore chapter 1 ilaa 7 garbaynu dignay oo managerial accounting 1 ayaa ku qoran and chapterada kale ee allahumma salli ala muhammad and 11 iyo 2 alif tdin 14 15 iyo chapteradan kale 8 iyo 9 iyo 10 internal manager accountant 2 ayuu bixin marka dabcan kaasum bay mag haday no harsan oo in yar insha Allah taala soo gabagabeenina and buuga marka laakiin waynu wada ka fargareynay dhamaashni 10 kii chapter asir kama tan qadana waa 10 koob iyo 10 ee chapter 10 standard costs iyo variance buu ka hadlayaa chapter kani already standard costs waynu sheegnay in hadii koor shirkadu marka ay rabaan inay wax soo saar sameeyaan ama ay shaqo qabtaan kharashka ku baxaya shaqada ama productska ku baxaya waxay ugu tala galeeyaan inputka oo materialka galeeya ama laborka galeeya waxay si sameeyaan standard binary standard kaas waxa weeye wakiil lagu qiyaas qaadanay ama halbeegow ha hadhow actualka marka la soo saarna standardki iyo actualki baa isbar bardhiga wixii soo farqeyna waxa la leeyahay variance baa la leeyahay variance kaasi wala analyze kareya marka waxaan ku jirnay variance kan sida loo analyze kareynayo standard cost ka sida loo sameeyo waxyaalahaas in ku warmin and markii u dambeeyay waxaan ka warannay Allahumma salli ala Muhammad management by exception and arintaas aan filaya inaynu ka warannay and wayahay exactly waxaan ka warramaynay variance analysis iyo management by exception waxaan markaas soo sheegnay hadii goor in variances ku yani aan wax kasta oo variance aan la baareen laakiin loogu talagalayo in wixii muhiimka oo significant ah marka waxaan igii tusaale soo qaadanay one standard deviation wixii midalan ka sareeya ama ka hooseeya in aan la baareen laakiin wixii ka sareeya banuri point discuss ay tahay in hadii go la baaro oo rubo management ugu inuu hadii go investigation ku sameeyo baaritaan ku sameeyo laakiin wixii what is standard deviation gaarsiisan ama kasareya ama favorable ama unfavorable in waxba la isku xiqinin waayo waqtiga managerka ayaa very important soo sheegay way waxaan kula ka warranay marka arrimaha statistical control chart kaas aan ka warranay maanta waxaan eegina maxay tahay the advantages ka aynu ka helayno standard costs shirkadu markay standard costs sameeyso waa maxay faa'iido helaysa marka arrimahan marka management by exception promote economic and efficiency simplified bookkeeping enhance responsibility accounting intaas waa maxay advantages ka la helayo management exception waa ka waran and responsibility accounting kana waa inigi hore soo qaadanay chapteradii hore in aad iyo koor loo baahan yahay in la xisaabtamo mas'uuliyadda cid qaato and arrimahan kalena waa arrimaha chapterkan aan ku baranay oo promote economic and efficiency marka arrimahaas aynu xabad xabad uga warbi doonaa marka hore standard costs ku a key element in management by exception approach management by exception approach oo ahayd in aad iyo koor philosophy-gaasi ama theory-gaasi in la manager ko waxa muhiimka aan ee variance-ga muhiimka ee ama quant standard ama size code weeyahay ama percentage code weeyahay ee waafaqi waaya
qorshaha hadii goor ku isku mashquuli if cost is conformed to the standards hadii cost isku waafaqaan standardka managers can focus other important issues manager marka arrimo kale oo ayaa u yaala oo muhiim ah oo ay tahay marka inuu ka shaqeeyo that means waxa weeye la baaraya waa wixii waafaqi u haya xisaabtaada ama standardkii aad ku talagashay waliba sidaas ay tahayna gap ayaynu siinayna uu ku ciyaaro standardkii oo marna unfavorably ila xada misale one standard deviation kii qoraan soo sheegnay oo kale they provide benchmarks that individuals can use to judge their own performance advantage ka ay leeyihiin standardkoos ku waxaa ka mid ayagana waa benchmarks benchmark waa wixii wax lagu qiyaasanayo oo la rabo inaad target garayso ama agaado marka standardkoos ku waa benchmarks oo individuals ku can use dadka shaqaalihii waxay u isticmaalin karaan inay judge ay ku xukumaan oo ku qiimeeyaan their own performance performance goodi that means standard cost marka aan sameyno ama sidaba standard iska hadaan sameysano oo dabcan the cost is key material labor key hours key laga shaqeynayo quantity marka standard iska sameyno qofka laftigiisa shaqaalihi wuxuu dareemayaa in waxa lagu qiimeynayo marka waxa halku albeega ka qaadanaya hadii goor way waxa kale standard cost ku can greatly simplify bookkeeping haga bookkeeping ka xisaabaadka way fududeyn standard cost isku haddii shirkadu ay taqaano caadiyan materialka gala alaabadeeda oo ay standardka u sameysato waxa weey lababa sugeeyaba inta misalan alaabtii xisaabteedii wixii la soo gudbinayo already standard cost ka asmistad ku gelinaysa hadhow hadii variance madan variance ka sumba soo saaraya laakiin standard cost macna shaqaalihii materialki waxa soo dhawaan ay qaana marka xagga bookkeeping-ka way fududeynayaan instead of recording actual costs for each job halkii ay ahayd inaad actual costs ka aad geliso shaqo kastaba already standard baa sameystay haddaad taqaano minka miiska iyo kursiga haddaad misal meel faarada haysato ama nijaarada oo soo saarta kuraasadii miisaska iyo kabarada oo aad taqaano kabas kastaba materialka gala iyo labourka gala haddaad taqaano no need inaad actual ka hesho already waa taqaana haddii lagula 10 kursi baa soo saaray 10 ka kursi waxaa taqaanaa inta gashay materialkii hore taqaanay hore xisaabta loo soo sameeyey labourkii waa la garanayaa overheadkii waa la garanayaa waxaas oo dhawaanaya marka lama sugeeyay buu taale leeyahay waxa kaloo leeyahay standard cost ku fit naturally in integrated systems of responsibility accounting standard cost ku waxay si fiican ula shaqeynayaan systemkii loo yeeshay responsibility account oo ahayd yaa ka mas'uul hawsha hawl kasta waa in jirtaa cid ka mas'uul ah oo lagu la xisaabtamay oo lagu qiimeynayo performance-keeda marka standardkiin waynu arkayno purchasing manager ki iyo production manager ki mid kastaaba responsibility ku qaaday badalkiis ki alaabta soo iibinay waxa lagu la xisaabtamay alaabta la soo iibinay oo materialka ah in costs ki ay nagu talagalay lagu soo siisto production ki waxa lagu talagalay isticmaalka baa lagu la xisaabtamay marka meshii responsibility account baa imaanaysa okay problem iska ay leedahay iyaduna taasi marka faa'iidadii ay lahayd baa hayd problem is billing potential problems oo ay leeyin standard cost waxa weeye emphasizing standards may exclude other important objectives hadii aad emphasize kareysho xog oo aad saarto standard costs-ka wax laga yaabaa oo alternate standard costs-ka oo aad ka shaqeyso aad arrimi kale muhiimka iyo ujeedooyinka kale lahaaba meesha ka bixi kara favorable variance may be misinterpreted wax suuragal ah wixii favorable variance in si qaldan loo tijumo standard cost report may be not be timely waxa laga yaaba standard cost report iski inaanu on timely lagu iman waxa kamid emphasis on negative may impact moral shaqali laftigoodi marka standard ka lagu la xisaabtamo in moral koodu hoos u dhigto invalid assumptions qaladaad assumptions qaladaad in la iska qaato oo ku saabsan relationship ka dhaxeeya labor ka iyo cost labor cost ka iyo output ka continuous improvement may be more important than meeting arrimahaas lixda arrimoodna si gaar ah inagu waramayna waxay leedahay marka tan hore standard cost variance reports are usually prepared on a monthly basis and often are released days or even weeks after the end of the month standard cost variance-ka soo saaristoodu waqti bay qaadanaysaa waxa suuragal ah in la diyaariyo halka hayd in misal monthly la soo saaro in bisha ay dub uga dhacdo ama weeks dub u dhacdo baa suuragal because waxa la rabaa in variance-ka la baaro Go, if managers are insensitive and use variance reports as a clap, moral may have suffered. Waxa suuragal ah managers ku hadii aanay waxan variance report ka aanay u fiirsan
shaqaaluhu inay arkaan marka moralkoodu inuu ku jabo ay ka baqaan in lagu canaanlayo. Employee should receive positive reinforcement for work well done. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin shaqooyinka ay qabteen oo dhan in haddii alaba ku reeyo la xoojiyo oo la qiimeeyo oo yacni ay helaan positive reinforcement oo aan loo standardkii baad ka yaraatay ama standardkii baad xumaysay ama standardkii baan la midgareyn. Marka arintaas laftigeeda already shaqaaluhu way qabteen, wixii lala hagaajin karo ma shaqaalaha lala hagaajin, laakiin la isku daymay in lagu canaanto hadii goor waayo moralka shaqaalaha aad loo ilaaliya. Shaqaaluhuna waa very important every company. Okay, labor quantity standards and efficiency variance make two important assumptions. Labor quantity-ga standardka loogu talagalay iyo efficiency-ga variance-ga iyo efficiency variance-gu laba arrimood oo assumptions waxa weeye waa given, waxba inuu isku qufuleynaa oo maskaxdeenu ku jira ayaa jira hadii goor. First waxa weeye the assume waxay u qaataan production process-ku is labor based, inuu hadii goor production-ku ku xidhan yahay shaqaalaha ama xoogga shaqaalaha ku xidhan. Laakiin if labor work is faster, output will go up. Hadii marka shaqaaluhu ay dhaqso wax u qabtaan, output will go up, wax soo saarka badanaya. But laakiin output is determined, laakiin waxa ka hadii goor output-ka inuu saameyn uu ku leeyahay by the processing speed of machines, mashiinada laftigooda laga shaqeynayo laftigooda production-ka qayb ka qaadanaya, ila meelaha qaarkood ba mashiin ay shaqeynayaan, shaqaaluhu wuu shaqeynayaa, mashiinuhu wuu shaqeynayaa. Marka yaan loo qaadanin wax laga yaabaa in marka uu xagga uu yahay dhaqsiyuhu inuu xagga mashiinada yahay leberka aanuhan. Marka assumption-kaas waa la iska ilaalinaya, waayo had iyo goor keligood shaqaaluhu kuma shaqeynayaan, shaqaalahani mashiinay ku shaqeeyaan. Second, the computation meelaha qaarkood baaba computer waxa ka shaqeeya robots ka baala lihada oo adii albaago sida bil-aadanka kula shaqeynayo ka dhaqso badan. Second, the computation assumed that labor is variable cost. Computation-ka marka aynu xisaabinayna laborka had iyo goor waxaynu qaadanaa inay tahay variable cost, laakiin essentially it may be fixed. Laakiin waxa laga yaabaa had iyo goor inay labor ku tahay fixed waxti even shaqaaluhu hadaanay wax soo saarin, yaa haddii aanay xataa no production de mushaharkoodu bay qaadanayaan. Marka in had iyo goor la yidhaahdo shaqaaluhu mushahar bay naga qaadanayaan, marka waa in lagu shaqeeyaa, waa in lagu shaqeeyaa, xoog lagu shaqeeyaa, waayo haddii wax soo saari waayaan lacagtii bay qaadanayaan, kharash baynu gelaynaa. Marka yacni arrintaas saa loo qaata maha had iyo goor. Waxa weeye wax loo baahayo marka in had iyo goor ninka manajerkii markaad wax qiimeynayso inaad eegto, tixgeliso inaad tixgeliso masalan haddii inventory-ga aad tiraahdo samee shaqaalaha oo layidhaa inventory-ga oon tuula yaanay nasanin layla, waxa laga inventory-gani inuu leebsan waayo wariga soo arkinay inaad yaalaba ku ray qaar ka ay expire group-aanu muddo dheer ku yaaliin. Marka shaqaalahan mushaharka qaadanayaan had iyo goor yaan wax lagu qiimeynin. Kow, arrinta kale iyadana shanaad ee aynu ka hadalnay waxa weeye afraad, in some cases a favorable variance can be as bad or worse than unfavorable. Favorable variance oo aynu haydkii inoo ficna had iyo goor waxa laga yaabaa marka qaarkood inuu ka xun yahayba unfavorable variance-ga. Waayo tusaale ka soo qaad McDonald's Smith, shirkadda McDonald's waa tii hamburgers ka sameynaysay, waxay isticmaashaa hilib ayaa had iyo goor ruudhida sandwich-kana sameynaya hilib bay dhigataa, waliba hilibku loodan filaa inuu yahay. Marka haddii masalan hilibkii isticmaalkiisa la yidhaahdo waa favorable oo would mean that less meat was used than standard specified. Marka shirkadaas standard bay leedahay aan laga yeereynin hilibka inta yani hiliba ee la gelinaya xabada roodiya standard baa sameysa. Marka haddii masalan dadka shaqaalaha ay sidaan hilibkii tashiila oo si ay u soo baxdo favorable variance u soo baxo, waxa laga yaabaa result will be unsatisfied customer. Waxa laga yaabaa arintaas inay customer-ka kaga calaysiiso oo waayo customer-kii markuu arko hilibkii oo yar ruudhidii intii lagu talagalay aanay ku jirin, waxa laga yaabaa inuu marka aanu martaba kusoo noqon meeshii. Marka waxyaalaha qaarkood haddii favorable xataa noqdaan, waxa yacni waa in iska fikirtaa arrintan favorable wey, laakiin ma laga yaabaa quality inay saameysay. Yes, quality way saameynaysaa. Quality haddii saameysan, customer-kii unsatisfied buu noqonaya. Marka dhinacyo kale laga eegaya arrimaha la doonaya inaan la eegin la eegin favorable variance baa jira oo wixii we have used less than intii inka yar baan isticmaalay quantity-gi maaha, quality waa ka xumaanaya. Too much emphasis on meeting the standards may overshadow other important objectives. Haddii xoog uu la saaro in la meetgareeyo standardka, waxaa laga yaabaa inay daboosho oo ay ka qariso other important objectives, ujeedooyin kale oo muhiima such as waxaa ka mid ah maintaining improving quality,
waxaa kamid arrimahaasoo very important in had iyo goor qualityga la improve gareeyo ama la joogteeyo qualityga. On time delivery baa kamid, in had iyo goor degdeg, had iyo goor degdeg ay noqoto shaqadu, waayo dadka bini aadanka way degdeg badan yihiin, degdegay shaqa dadku jecel yihiin in lagu raajiyo wax maqla. Marka waqtigii loogu talagalay on time delivery inuu jiro, sidoo kale customer satisfaction-ki arrimahaasa xataa standard-kan iyo waxaan la daba ordayo very important-a oo shirkadda wax u soo jiidaya. Intaas leen variance macna raadiyo un variances-ka, laakiin arrimahan ka muhiimsan oo loo baahan yahay just meet the standards may not be sufficient. Waxa laga yaabaa standards-ku kaliya inaad meet gareysa inaan kugu filayn continual improvement. Waxaa doonaya si joogto ah in shirkaddu improvement ugu sameyso product-keeda iyo service-keeda, maybe necessary ay tahay laga maarmaansi to survive, si ay u sii jirto, u sii noolaato, u badbaado in a competitive environment. Environment-kan tartanka xoogga badani ka jiro, suuqan lagu tartamayo, arrimahaas laga yaabaa inay ka muhiimsan yihiin inaynu standards isku mashquulino. Waxa ka muhiimsan arrimaha caynkaas. Marka ceebaha ay leedahay standard-ku weeyo, standard-ku wuxuu noqonayaa un wax dadka mararka qaarkood loogu raadinayo qeyl, yacni lagu calaanto ama magnaas lagu ciqaabo, wax noocaas oo kale ah. Kow, in sum, markaynu isu soo wada geyno, managerial exercise, manager-ku waa inuu sameeyaa considerable care. Care badan waa inuu exercise kare, macnaha inuu sameeyo considerable care. Care badan waa inuu sameeyo when you use standard cost system, markuu rabo inuu isticmaalo standard cost system-ka. Waayo waynu arkanay ceebihii, advantages-kiina waynu aragnay, disadvantage-kiina waynu aragnay, interpretation-kii waynu arkaynaa in haddii si khaldan loo fasirto oo loo qaato standards-kan inay yihiin wax shirqaali lagu controlayo, ceebahaasi keenaya. Sidaa daraaddeed, ninka maamulaha waxa laga doonayaa inuu uu xoogga saaro haddii aadaba kuulu yahay, macnaa care, inuu arrinta yacni taxadar badan ka sameeyo iyo u fiirsasho weyd admins. Cashirkeeni hadkaal maanta aynoogu joogo, insha allah cashirkaa intaa dambe oo appendix-ka ayaynu kusoo gabagabayn doonaa chapter-kan. Maantana waa inoo halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.